assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinteenna gamudo meel walbo aa joogtaan ku soo dhowaada muuqaalka falanqaynta muuqaalkan waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain mushkiladda uga iman karta labada xidig ee Neymar Junior iyo waliba Kylian Mbappe waqti kooxda kubadda cagta Real Madrid ay eeganayso xidiga Kylian Mbappe dabcan xidigan heshiiskiisu iyo waliba xaaladda haatan kooxdu iyo sida aysan Neymar isugu halleyn karaynin ninkaas beddelka badan ee wax badan oo muurtaas ayaanu eegi doonaa gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyay wararka la tilmaamayay Mbappe oo isagu diiday heshiiska inuu kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Saint Germain waxa ka dhalan kara iyo gudahaan wararkaas ayaan ku eegi doonaa channelka hadii aad ku cusubtay daawada waxaan ka codsanayaa subscribe sarto si share gareys saaxiibada la wadaagto muhiim ayaanu daawadeen like inaad ugu dhiirigelisaan aad baan u mahadsantiin ee daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan markaanu ka hadleyno qadiyada in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo waliba Neymar iyo Kylian Mbappe waxa xusid mudan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain dib ina qonno sanadihii la soo dhaafay sida ahayd iyo sanadii barka tan iyo inta bilooyinkii la soo dhaafay intii uu yimid Leonardo oo kooxda loo soo celiyay waxa iska bedelay mashruucda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain haatan ay ku fakareyso marka ugu horeysa Paris Saint-Germain Leonardo Kenistisi waxa uu isagu u dejiyay istaraatiijiyad cusub oo ah xidigaha kooxdan jooga waa in ay wada ixtiraamaan xidigaha aan doonaynin iyagu balse aan sa ixtiraameynin albaab iyadu in loo furo isla markaana ay baxaan nooma dad badan ayaa ka dhalatay Neymar iyo qaabkii bixitaankiisa iyo waliba rabitaankii uu doonayo inuu ku baxo laakiin hadana waxa ay fashilmeen dhamaan umurahaasi marka uu horeeyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadu ma ogola xidigaheeda inay lumiso laakiin hadda waxaaba mushkilad ka taagan tahay Neymar kasoo ku hadana mushkiladu waxay tahay Kylian Mbappe Mbappe isagu wuxuu og yahay xidigan in dabcan si joogistiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain shan sano soo aadan mustaqbalkiisa inay dumineyso isagoo og yahay hadii heshiis cusub uu ku darana mushkilad kale inay tahay laakiin sidoo kale caqabada kale waxa ka imaanaysa waxay tahay Neymar Junior hadii xitaa Neymar isagu joogayo u daacad u yahay kooxdu waa iska fasixi lahaa xidigan Kylian Mbappe oo hadda hadii la celin waayo waxay noqon lahayd mid la dirayo oo lacag fiican lagu dhufto xidiga kalena loo keeno laakiin mushkiladu waxay tahay Neymarkii oo isagu xaaladiisa aan hubanayn iyo Kylian Mbappe oo isaguna aan doonayn inuu sii joogo kooxda marka uu horeeyay Neymar ee nadii kubadda cagta Paris Saint-Germain iyada xataa ma ogola heshiis cusub inay siiso xidiga sababtu waxay tahay waxay ka baqaysaa xaaladda dhaawaca koox kasta hadda iyagu waxay ka baqayaan koox kasta xidigan iyo marxaladda haatan ku jira iyo xaaladda dhaawaca ka waran 4 dhaawac nin si maraya marka laga hadlayo labadii sano ee dhowrkii sano ee la soo dhaafay macnaheedu waxay tahay wax waali ah wax cajiib ah yaani wax la yaabayo yaani bil walba waxa darkaysa ninkan inuu dhaawacan yahay hadda ayuu ka soo laabtay dhaawac muddo yar uu ciyaaray 4 kulan intii calaaqadooda jamaahirtii waliba isaga intii ay isu soo dhawaan lahayeen waxa darkaysa isagu inuu dhaawacmay isla markaana meesha uu ka baxay taawo tahay haddana kooxda kubadda cagta PSG ninka u ciyaara mushkilad kale ayaa haysato hadda waxa leeyahay xaalka isagu dhaawacan marka ugu horeysa lugtiisa waa loo baqayaa dhanka muruqa sidoo kale dhaawacyadiisu waxay noqdeen kuwo ku soo laabtay mustawihiisa oo sudac yaani wax badan oo mushkiladaha oo maskaxiyan ayaa xidiga haysta taa waxay keenay karaysaa marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyaduba inay iska diido itiraado heshiis kale ugu ma dari karo laakiin hadii heshiis kale aan lagu darin lacagtiisu way dhumaysaa xitaa waxaanu maqleynaa 60 milyan kaliya ha 60 milyan in lagu iibinayo oo FIFA ay xadidi doonto maadaama 3 sano isagu xidigan uu dhameystay heshiisna dabcan uusan isagu qalinka uu ku duugin waa heshiis hadii uu ku duugin qaanunka cusub ee FIFA ee lagu barto sameynaya maba xidigaha lagu ilaalinayo in dabcan ay keenayso in 60 milyan ninkan lagu qiimeeyo sabab ku aadan heshiiskiisa waqtiga kaaray iyo xidigan oo aan doonayno sii joogo taa marka waa caqabad kale kooxda kubadda cagta iyadu haysata Paris Saint-Germain marka sheekada Neymar
Barcelona ama kooxaha kale, xitaa waxa soo baxday Barcelona inaysan daacad ka ahayn oo maamulku aysan si daacad ama sidii la rabay aysan raadin, oo Messi la qiyaanay. Messi xataa nooc ma shaki ayuu geliyay in dadaalkoodii ay ku bixiyeen maamulka kubadda cagta ee Barcelona iyo sidii heshiiskan iyo u dhameyn lahayn, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo waliba baalxuftaynta in Messi loo baalxuftay maamulku isku day ay sameynayaan daraadeed ayay laga waday saacaduhu waqtiga inay ku dhameeyaan mooyaane. Haddana waxaa leeyahay Josep Maria Bartomeu kama uusan dhabaynin howlgalka dhabta, marka Messi isaga xataa waa u qabay maamulka aysan daacad ka ahayn keenista. Si cad ayuuna u sheegay dhowaan, isaga wuxuu yiri kooxda kubadda cagta ee Barcelona kusoo naqashadiisa xidigan waxay tahay mid xid mas-uuliyiin badan iyagoo halkan jooga inay si weyn uga soo horjeedeen. Marka mushkiladu waxay tahay mid aan saalneyn, mushkiladu waxay tahay kooxdu mid sii socota xaaladu kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhibku waa ku sii ziyaadaya, laakiin agaasimaha jooga waa agaasimo fakaray. Fiiri Leonardo in isagu yaqaano dabcan garabka meesha laga cuno siduu u yaqaano ayaan ku sheegaya, sababtoo ah fiiri heshiisada uu keenay Idris Gaye oo isagu baniga cajiibka kooxda qad ka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wax badan ka bedelay. Hareera oo isagu kooxda kubadda cagta Manchester United bilaash looga qaatay, Idris Gaye lacag jaban lagu soo qaatay, sidoo kale xitaa tartan kuma jirin, sidoo kale Paredes xitaa xidig macquul oo qad ka dhexe waaye, Icardi nooc ma madax faluuq inkastoo uu qabo haddana xidigaha yaabka badan halkaas in laga helo. Haddana waxaa leeyahay wax badan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain haddana waa weerar dheeraada, weerarka aan fici doono. Mushkilada ahaato xidiga akhlaaqiyan laga sheekeeyo, ha la yiraahdo wax badan tiyadiisa hoos ha loo dhigo, laakiin haddana noocuma waa weerar kale oo aan fici kara. Marka Neymar xaalkiisu wadaan usoo noqono waxay tahay mid isagu dhibaato ay haatanaysato oo xaalku aan saalanayn. Ima Mbappe, markaan rabnay inaanu ka hadalno waxa muhiima Mbappe xaalkiisu isaguna inuusan sahlanayn. Heshiiskiisu waxa uu yahay mid haatan ka harsan ilaa iyo sanadka 2022-ka, laakiin marka ay sanadka hal xilliyeed uu sii joogo heshiis cusubna uu saxiixin, macnaha waxay tahay 2022-ka marka la gaaro in xidigan ay adag tahay in isagu kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain lacag ay ku hesho ama lacag fiican ay ku hesho, taa laga yaabo 100 milyan ama 700 milyan ay ku hesho, cagsigeeda 300 milyan markii lagu heli lahaa. Laakiin hadda xilliyeedkan 200 milyan waa laga yaabaa in lagu helo oo koox iyadu ay bixinaysa kooxaha waaweyn ee lacagaha si awoodayaan ka hadlaya oo Real Madrid iyo Manchester United iyo Barcelona. Macnaha Manchester United tayo ahaan xidiga tayo badan iska galabgalab way joogaan, laakiin waxaan ka hadlayaa koox dhaqaale haysata, waayo waa kooxaha awooda Barcelona, waayo nadiga kuwaad Real Madrid waa, nadiga Barcelona xitaa way ka sareysa Manchester United dhaqaalaha usoo xarooda iyo marka shirkadaha heshiiska ay kula jirto markaanu ka hadlayno. Marka Manchester United way awooda, marka ayaan laga fiirin kaliya tayada hooseeto, marka Real Sheikh waa uu awoodaano, sidoo kale Man City oo kale way awoodaa oo Kylian Mbappe way ka qaadan kartaa. Laakiin heshiiskiisa haddii uu ka dhimay hal sano uu gaaro xilligaasi, PSG khasaaraheedu waxay tahay mid iyadu ku sii labalaabmi kara. Laakiin meesha ay ka fikirayaan hadda waxay tahay nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, hadda oo xidiga Kylian Mbappe isagu la weysan yahay oo laa iyo 2000 heshiis cusubna uu diidan yahay isagu inuu ku daro si uu buuxo daraadeed, isagu u ogyahay halkan inuusan ku imaanaynin Blondior, sababtoo ah Blondior wax lagu qaato halka Ingiriiska kale waxa u dambeeyay Cristiano Ronaldo Blondior wax qaataba ama wax lagu siiyo Blondior bandhigiisu. Sidoo kale iska daawriyalka Francisco kaas waxa waaye muddo ayaa la sugayaa, waana adkaanaysa. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, marka xidigan uu ogyahay inuu halkaas wax badan uusan la sameynayn, wuxuuna ku qasbanaan doonaa saddex kooxood midkood inuu ku biiro, ima kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda kubadda cagta nadiga kale Real Madrid, ima horyaalka kooxda Juve, lagu daray Manchester United oo dabcan Liverpool kulay dhaqaalahaas inay hayso bixinayso looma badinayo, xitaa haddii hayso lacagahaas waalida badanaa loogama baran. Marka kooxahaasi ayaa suuragal, City xitaa waa suuragal iyadoo inay way awooda dhaqaalaha markaanu ka hadleyno, laakiin waanu arki doonaa waqtigii waayaha ayaan u deyn doonaa. Marka guud ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain meel halis ayay ku jirtaa xaaladda. Labada kooxood ay ku faa'iido doono waxay tahay Real Madrid oo ka doonaysa xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo Barcelona oo Neymar ka doonaysa. Marka Neymar sheekadiisu waxay tahay xilliyareedkan way gaar ahaan bilaha socda way kala cadaan doonaan, wax badan isku xirnaan doona ma jirto, sababtoo nadigu heshiis xitaa uguma daraysa ayaa leeyahay. Marka xidiguna si cad ayuu u sheeganayaa isagu bixitaankiisa horena uu u sheegay, inkastoo hadda isku dayay inuu sheekada qaboojiyo, laakiin wax waliba maalmahaas
socday ayaa la kala ogaan doonaa daawadayaal hadii aad ku cusubtiin channelka ama wacidda hore ugu jirtay fadlan si share gareeyaa like-na ugu dhiirigeliso kale kuwa ku cusubna subscribe saaro gambaraalka digniinta furo salaam